keenta inaa qabista maya hooyo biyo maanta waan soo waayay hooyo waxa qabaysan ma lahan hooyo wax lagu qabaystaad ka hadlaysaa aduwe waxaan maanta wax ku karsano xataa ma haysano awl weli biyo waan helayna insha Allah Fadmay ma shaahi maxaa ku dhacay shaah malee soo martii ma joogto shaah malee baan ku soono biilaan ka jirto xafadna soo moogdin waxaan u fadhiinaba oo ka tashanay waa biilaanta waxa sidan tala ma sidan lagu noolaan karno ma soo fadhiisan ninkii oo baarlamaanka wakiilka nooga hawaan suweynaa sidan lagu ma sidan lagu noolaan karno ma u fadhiina waa taas ba anaga waxaan suweynaa ninkii wakiilka nooga hayba xagga baarlamaanka waxaan anaga ka tashanayna waa biilaanta sifa mardam ayna u dhicin dhibaatadaas ayaan yaan u sheegayna asagana uu u gaarsiiyo baarlamaanka Assalamu alaykum. Assalamu rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan. Farisa. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa Marka waxaan halkan aan ka rabnaa sidii aan ku dooranay in waajib ku sarnay ma aad ka soo baxdin. Oo biilanta ma aynaan dhicin. Ee dhibaatada ma aynaan ugu dhicin. Aad baan u ogahay dhibaatada biilanta jirta. inaan wax ka qabtana waa diyaar baan u ahay biilaan wax noolaan karana ma jirta adduunka dhan biyo ku dhisan yahay adigaana xildhibaan oo adiga aan ku dooranay marka waxaan doonaynaa wixii maanta ka dambeeyay biilaan inayna qabsanno haddii doorateen inaan wax idin qabto dhibaatooyinka marka waxaan jeclahay mar dhow inaan tago baarlamaanka aan warkiina gudbiyo si degdeg ah in wax looga qabto arrintiina waad mahadsan tahay annagana inaan wax ka qabto anaa diyaar u ah waad mahadsan tahay annagana waan kugu ducaynaynaa in hawlaha aad qabanaysid inuu ilaahay kuu fududeeyo insha Allah insha Allah hadina waa tagayaa insha Allah haye insha Allah maca salaam haye khair baan idin dhaafay insha Allah haye xildhibaanada isoo hor fadhiya walaalahay waxaan u sheegayaa in deegaanka layga soo doortay aan ka soo jeedo inay dhibaato biilaan ka jirto marka waxaan rabaa si wax looga qabto inaad garab igu siisaan in ceelal loo qodo tubooyinka loo geliyo dhibaatadaas biilaanta in wax laga qabto waan ogahay inaan unsimaan ahay tan aniga hadda maanta taagan waa taydi dadka inta maanta taagan waa taydi caruurti iyo haweenka waxay biyo u doontaan meel u jirta ilaa dhowr 10 km waanu
waxaan la yaabay in habeenka ku soo dhaxaan dhibaato biilaan ba meesha ka jirta adinkan waxaan idinku codsanayaa xildhibaanada walaalihii inaad garab igu siisaan biilaan baa jirta biilaanta la'aantood lama noolaan karo waad ogtihiin dadka biilaanta ku dhibaateysan waa in la garab siiyaa waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waana saaqday ma adiga sida sinta hoosiye sinta hoosiye subax ku leh wa ka mar fugeel ii dinayna ha markaas waxa uu yiri dahab weeye geel ee hadaan dulida loo uumin daar lama dhisteen oo adduun lagu ma daaheen daangaab taloodiyo intaan ari danaynayay maan deera foofsada intaan dunida maalayay geel qalbiga baarax buu noqone badankaada oo idilba wuu wada bogsoodaayo buu dakii kalena wuxuu yidhi waxa loo barsanayaba waa baadka xoolaha ah ariya biyo ku soo duba dadyaho waa la isbaran waay hadda maanta biyo waa la helay dharkii baa la dhaqday shaahay aan cabi weynaan cabnay markaasigaan u ducaynayna maanta inuu xilka sidaas u qaaday ilaahay inkastoo ay muddo qaadatay biyahasoo celintooda keenistooda alxamdulilah adan ilaahaamdulilahdaalbaa waxaa la yidhi odayaalkii hore waxay yidhaahdeen dadaalaa dambar dhammaa markaa de biyaa la helay maantadaalkiibuu ku imaaday marka insha allaahu asagana shaqada aan u dirnay allaha u fududeeyo anaga anagoo allah noo fududeeyo allaha u fududeeyo xilkii cadowga alla naga qabto wuxuu kheyrkan ilaahay noo furo xilkaan ninkan aan saarnayna ilaahay u fududeeyo aakhari adunba allah la cafiyo xildhibaankaasaan aan ku toosno marka inuu ilaahay hawsha u fududeeyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sida aad ku aragteen filimka dadka degan tuulada waxa ay qabeen dhibaato biyo la'aan oo xadgudub ka ah qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka ee soomaaliya kaasoo sheegaya in dadku ay xaq u leeyihiin inay helaan biyo nadiif ah. Wakiilkii ay doorteen ayaa ugu dambeystii xal u helay dhibaatadii haysay. Sida ku xusan qodobka 63aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, golaha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay awood u leeyihiin inay ansixiyaan, wax ka beddelaan ama ay diidaan sharciyada la horkeeno. Gara wakiilkaaga baarlamaanka, adiga ayay ku matalayaan. Somali, Somali, han bay rabta inay wada hadashayo heshiis una bay rabta Somali, Somali,